guddiga difaaca ee golaha shacabka ayaa u yeeray siihayaha xilka wasiirka difaaca ahna wasiir dowlaha gaashaandhigga si ay su'aalo ku aadan difaaca dalka ugu weydiiyaan waxaan ku weelinayay wasiir dowlaha agaasimaha guud ee wasaaradda difaaca kulankaas ayaa waxaa looga hadlay dhismaha ciidamada xoogga dalka iyo sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka kooxaha nabaddiidka ee al-shabaab ay ka geystaan dalka shirkaasi oo muddo saacado badan qaatay ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta qaranka la hadlay xildhibaan xuseen carab ciise guddoomiyaha guddiga difaaca golaha shacabka waxaana uu sheegay in qodobo dhowra looga hadlay shirkaasi oo muhiim u ahaa dadkii dalka wuxuu ahaa shir aan caadi ahayn runtii shirkan isugu nimi waxaana runtii ka soo baxay macluumaad aad u badan oo u waaweyn oo dalkan maaragtay dee saameyn ku leh markaa guddiga amniguna wuxuu la fadhiistay hay-adihii kale amniga annagu markaa waxaanu u ballansannahay insha allah berri galab inay labada guddi isu yimaadaan oo la diyaariyo markaa report runtii tafatiran oo laga horsheego baarlamaanka maanan rabin inaan maaragtay reportkaas ka samayno annagoon macluumaad haysanin hay-adihii amniga ku shaqada leh aanan waraysanin laakiin imika maanta runtii macluumaad culus oo waaweyn baa noo soo kordhay marka waan u mahad celinaa runtii wasaaradda marka waxaad naga sugtaanba wax weeye insha allah reportka aan u soo gudbinayno baarlamaanka oo ka hadlaya runtii say wax u jiraan caqabadaha jira iyo runtii sida la rabo maanta Soomaaliya inay maartay gacmaha isu qabsato oo dhibaatadan amni ee jirta looga hortagi lahaa anagu kulligeen runtii ay xasiloon siyaasadeedna ku iman lahayd oo kulligeen markaa maartay uga soo horjeedsan lahayn dhibaatadan weyn ee haysata iyo dadka nabadiidka ee maartay Soomaaliya caqabada ku ah dawladda federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaalo lagu qalabeynayo ciidamada xoogga dalka si looga safeeyo guud ahaan dalka maleeshiyaadka kooxda argagixisada shabaab Axmed Cumar warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho